هكذا هلين لو قرأت كنية وحول مدح يا متشي ليهين مدح دين اس أدعى وأدعى وسوى هدين هالله يدو كنا كوا جيدا لكن هك يدو كتفرار هاك سبيننا صعب نروح وقد جاي هدية عشان أرنت أسي تشرين سمال لأن ما هو البابا يعني مدو غيسين لا سعانه بيش عالم كه هذا الشيء فدرال كنا واقع مش شيء هذا الحي كم أورن قروي وصل سعلان بحكي لسك بالذهب قروي هديك بصدانا شلون جمعة هاي أفيان كيس مدة لقن كي قبل هذا إس سي خاتمه شر جرايد وكو قبل شيء ما قرر الله سعانه يحرون تو قبل كسر waxa uu kaga hadlay bayaan ay ku midaysanayeen garaadada ay soo saareen taasi oo lagu raaligelinayo dawladda dhexe ee Soomaaliya raaligelintaasi oo ku saabsanayd hadalkii ka soo yeeray garaadka guud ee gobolada SSC Khaatumo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo aanu mikrofoon kala dhex qaadnay hadalladoodi waxa ka mid ahaa aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ee garaajama garaad Cali garaad jaamac hadaladiisi waa wanaagsana ee dadku ay wada dhageysanayeen ilaa iyo hadda aan ku raaxaysano waliba hadaladu u jeediyay ee xukuumadaas dhexe ee ka jirta Muqdisho ee mana fiicna garaadkii laga daba hadlo in lagu ayido mooyaan sababtu waxay tahay anagu garaadka hadalkiisa aad baan u goonaa waa ku raaxaysanaa markuu hadlana waxba naga diga waa nala jahatamaya jabaahir weeye garaadkayga weeye kuwa hadalkiisa ka daba tagayna aniga lama qumana waa in ay iyagu dib isugu noqdaan oo garaadka hadalkiisa aan xataa iyagu haday isku og yihiin waa in haday isku og yihiin oo ay wax isku og yihiin sida ay u sheegeen oo ilaahay waa isku ognahay waa in sidaas si ka baarsan loo hadlaaye aan looran waa isku ognahay hadalkiisa hore xumeynaysa waa isku ognahay marka anoo garaadka ku kalsoonahay dawladdaas dhexe dib ay isugu noqoto oo SSC dib ay ugu noqoto ficil baa laga doonayaa maamul baan u nahay anaga maamula SSC ma naga dhacnay anaga iska saarnay حكومه غير ما نونه هاي مدحونه هاي يقولوا وحويه قرات قرات جامع قرات علي قرات جامع الى اي انت مدحونه كد سنه اسغا هذا الكيس ايان كو غونا هكذا اهلينا لو قرات كنيه وهو المدح يا مجي ليهين مدح دين اس ادعى وادعى وسو هدين هلو يدو كنا كو ايدا لكن حق يدو تفرار هو سبيننا ورت ور وها وركي هورو قرات جامع ابو ها مغاي كو بلو مغاي ور شيخ وركاسي وحو ها ور ميل مراه ارغوسان واركاي وحا ور ميل مراه garaajaan wuxuu sheegay dawladda federaalka inaysan la shaqeynayn gobolada kamidka ah oo sida Sool iyo Sanaag oo ka tirsan federaalka buu cadeeyay sababna wuxuu uga dhigay hadii aysan arintaasi jirin Soomaaliland ma walba yaani ma duqaysan la sacaano beesha caalamka ka hadashay federaalkuna waa ka aamusay hadal xay iyo kama oran waxaan u arkaa garaadadii dambe oo qoraalka soo saaray ayagoo sharafsan oo ixtiraam leh oo mudanayaal ah inaysan helin meeshii sax ahayd dawladda federaalka waa muuqataa inay Soomaaliland la shaqeynayso annaga ilaahay hortii la tageyna aqli baan leenahay toddobaatan jiraan u nahay wax garad baan u nahay dalka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud golaha xukuumadeed buu leeyahay golaha baarlamaan baa jira golaha garsoor baa jira xuduuddii dalka Soomaaliya meel ka mid ah in 7 birood madfac lagu garaacayo oo aysan wali qoraal ka soo saarin xay ah oo aysan wali cambaareyn oo ay xataa isku dayday inay guddi dhexdhexaadna u dirdo arintaas waxay cadeynaysaa inay Soomaaliland la shaqeynayso garaajaana waa ku mahadsanaa wallahi hadalka gaar jaamac ka soo yeeray hadal qaaliye buu ahaa hadal aan baqayn runta sheegay buu ahaa hase ahaatee garaadada kale haddii ay garteen in la raaligeliyo waa waxa weeye arrin meesha ku jirta SSC ahaan ama hati ahaan ama xaqiiq ahaan hadalka garaad jaamac garaad Cali hadal meesha yaalbaha وحنا ويا لا وحيا وقتيا بطبال لنا هذا دروت فدرالك من حوينا حسن شيخ رئيس الوزراء وحلوب بندقي وحلا صانوس كتاعن كلا يجواد وحنا كم قبل تاسع هذا الكاكين في قرات جامع وانا كرة عصانة يعني يد انتي لم يدبا وانا
madaxweynihii Soomaaliya dadka shicibka ee reer reer Muqdisho ama beeraha dega dad aad u wacan weeye waa inaan taageereen isaguna madaxweynihii dalka weeye laakiin waa loo sheegayaa runta hawshiisii uu lahaa ya inuu madaxweynuhu ka gaabiyey baaqa waxaan u dirayaa ciidamada SSC guddiyada SSC gabdhaha SSC harti waa wada SSC harti waa wada SSC kowdi waxaan leeyahay dagaalka aad ku jirteen dagaalka aad ku jirteen ha ka daalina waa la yidhi waa la yidhi abaar waa laga doogaa laakiin nacaste baa hadha nacaste baa hadha waxa weeye horeba waa u dhiman jirin oo way taariikh ahaan waxaan ku hayaa ilaa ida cabdullah xasan intaa in ka badan baa dhimatay aniga aragtidayda anigu aan aragti fog balahayno qof siyaasi aan ahayn aragtidayda markaan ka hadlo anigu aragtida ma soo dhaweynayo sababtoo ah xasan baraf wax laga raali gelay aanba jirin mas-uul maxaan kuu sheegaa waxa weeye aan ogeyn mas-uuliyadda saaran sababtu tahay gobollada sool sanaag iyo cayn waxa weeyaan dalka uu u dhaartay bay ka mid yihiin uu madaxweynaha u yahay maxaan kuu sheegaa caqabada 8 bilood ku socota ee xasuuqa iyo maxaan kuu sheegaa tacadiga baahsan ee ku socotana ma dareensana isagoo xaalad kasta oo ka jirta ma dareensana waxaan daawanayay maxaan kuu sheegaayay kowdi luuliya asagoo leh maxaan kuu sheegaa waan u hambalyeynayaa gobollada sool sanaag iyo cayn xuska ay kowda luuliya ku xusayaan maxaan kuu sheegaa hambalyo ugama baahnay xaaladda ay ku jiraan inuu ka samata saaray uga baahnaayeen isimada iyo siyaasiyiinta laakiin waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina mayal adeyg iyo waxay u baahan yihiin samata bixin ee mas-uul idinkaa ka ah si haqar la-aanana waad ugu shaqaynaysaan hadda wax dhaliil aan inii hayaa ma jirto oo ku mahadsantihiin horeyna noo wada baan leeyahay runtii wixii xal horta ugu jira ummadda SSC la yidhaahdo aad baan u soo dhaweynayaa waxaan taa ka wadaa isimadu waa dad waaweyn oo mas-uuliyiin ah laakiin waxaan ku darsan lahaa fikir isimada SSC cadaawad badan baa loo hayaa kala qaybin badan baana loo hayaa hadalka hadda lay weydiinayaan aad buu muhiim u yahay runtii ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay un kala qaybin wax kale ma aha qaar waxaa ka qaybgalhaya u dhashay sool u dhashay meelo kale marka waxaan soo jeedin lahaa raggaas u dhashay gobolladaas inay kala qaybiyaan isku dayahaya garaadka guud waa afhayeenkii wey haddii isaguu raalli ka yahay anugu waan taageersana haddii uusan raalli ka ahayna anugu ma taageersan waayo bayaankaasu wixii kala qaybinaya isimada leading bay wax walba hogaan bay leeyihiin hogaanku waa ninka odaygaa wixii isaga dhabarjab ku ahna waa hogaanka halganku dhabarjab ku yahay midnimadu waa muhiim u malayn mahayo isimada SSC rag wada ku arafayna saaxiib alxigma ah all in all weeyaan kulli aan respect u wada hayno u malayn mahayo rag wax la isticmaali karayo laakiin rag ka tirsan gobolka sool u dhashay oo Muqdisho joogan ogahay oo magacaabi karo ayaa waxaa jira wax dad danagaar ka shaqeeya inay yihiin oo xogtooda aan ku hayna waaye maxay tahay baaqa dhammaan la wadaagaysaa wallaahi maasha allah adeer macaana waxaan u rajaynayaa horta guul baaq waxaan u soo jeedinayaa isimada shacabka iyo guud ahaan dadka daaro ismaaciil laleeyahay anuma messesi markii laleeyahay dadka daaro ismaaciil laleeyahay qadiyadaas waa mid u taalla ma aha mid u taalla keliya dhulbahaante ama dadkan hartiga la yidhaahdo keliya all in all wixii naf iyo maal meesha lagu taageeri lahaa waa in lagu taageeraa meesha dhiig baa ka socda xasuuq baa ka socda xasuuq uu ka dhacayba gumaad baa ka dhacay waxa loo socdana waa dadkii daaro ismaaciil uu dhalay weeye oo dad badan oo huwan ah oo ishuwan oo ii door keliya aan ahayn ay meeshaas ma garanaysaayey isku huwayihiin qaar aamusan oo hoosta wax ka wada iyo qaar dee ficilkii wada dee ii door iyo dhulbahaantan islamee ka ama hartiba islamee ka daaro ismaaciil buu leegyahay nin kasta oo daarooda meel kastuu joog waa inuu istaagaa arrinta iyada ah oo hiil iyo hooba kaga qayb qaataa nin taga dagaalka rida xabadda nin lacagta dhiiba nin codka dhiiba nin dee dagaal weyn dagaalkan waa dalka loo socdaa dal nin laysku haystana nin walba oo daaro ismaaciil dalka wuu leeyahay lama kala lahaa dhulbaanta keligood male harto keligood male garowey u soo socdaan
بحكل إسكبت دابا قروه هديق بصدانا ميلا بضانو كل مقبسان هيان معنا وعن كود استراتيجية يدوركو ومقال قروه قرك هذا وي مركا نكسو دارا اسماعيلا قد يدى بوتلان يا قد يدى اساسي وامدو اتاقن يهي نمان كاسنا سيو وذي تيرا لسيق عين كرا نمع عبد الرحمن محمد نمع فيورا فيو استيفي مقالا دا قروه عاصمة دا بنتلان.